مركو مراد يدن كجشو أيورنا يا سومالي لان با مقاله دستور كيانا دميستيري سومالي لان أرنتيد وحالت دار أه أو سيدا جمهورية شينا هددك إيا تايوان أي أودة جيرين جمهورية شينا هددك دورشوين كي شقادو با أغاقب صونتو لكن حل لو قال فاذن أي تايوان أي سومالي لان حل نبضا لغو سوء علم دونا بندمدة صوماريادنا أي كبن دقون دونتا لحسن نغو مدحوينة أه يشان صنو بارلمانكا سي مدحوينة سوء شقية دورشادة بارلمانكا والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قدوميها في قدومك يا حلم النظر أنا وضع أقل شرف ثلوات السلامي وحنتو سوق رجالي يا دودة قضب كونتونيو أفر فقرد الكوبات حسبية السياسات وحايسين نبت قليو يا ديمقراطية وقود ترتمى يا نهجانك السياسة جمهورية فدرال كصوماليا يا قلياش شرع الدجينتا هير فدرال يهير دولة قبلات أيام كسو ضري مدن أيام سيداد أكتهين قولها بارلمان كاللوضع أقل وحكسة ما يسمي كدلضة عاد مقاشين مربع كدلضة غرين بارتي إيو مدن مقرن إيو توسين تقرن صوما إيو كدلضة كاللوصة دحادين يطلوب بالبادة يا حي تام معنى هيد واحد كتوس إيسا إيسا هاللوقب يا dambal ha xisaha loo qabo in dadka intii isku neef ah ama aragti ah ay xisbi siyaasadeed isugu tagaan marka waxaan aaminsanahay dalkani waa u bisil yahay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan waan dhiiri gelinayaa waan soo dhaweynayaa inaguna baarlamaan ahaan guulo badan baynu gaadhnay intii aynu jirnay baarlamaankan 12aad in hirgelinta nidaamka xisbiyada ay innaga inagu suntanaadaan oo suurta galaana waxaan isleeyahay waa guul inoogu biireysa guulaha taariikhiga ah ee gol ahaan ama baarlamaan ahaan ay gaarayno qodobka 14 faqradiisa 2 xisbiyada siyaasadeed waxaan ku raacsanahay cabdiqani waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo xogaa kala faquuqa ay ka dayno ha ahaadaan mucaarib iyo ha ahaadaan muxaafid waxaan imanayaa qodobka 16 tartanka xisbiyada siyaasadeed doorashooyinka iyo xisbiyada faqrada 2 oo leh labada urur siyaasadeed ee buuxiyay shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guuleysta doorashada golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee ku tartamaya kuraasta golaha shacabka aqalka sare iyo xilka madaxweynaha iyo ku xigeenada anuu saan horo weeydi ama soo jeediyo aragtideedu tahay waxaan doonayaa halkaas saddex shay inaan dib ugu noqdo taariikhdii aan soo marnay oo saddex marxaladooda dawladdii rayidka ahayd ee 1960-kii iyo 1969 buugga faallada waxaa ku soo qorteen in doorashooyinkii 64 xisbi ay u tartameen anigu waxaan maqli jiray ururada iyo xisbiyada marka la isku daraba 86 bay ahaan jireen waxaa dhacday in nin iyo xaaskiisu ay subax soo toosaan kuna dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ay leeyihiin waxaynu ognahay kana markhaati kacnay taariikhduna xusaysaa in beeluhu sii kala furfurmeen oo jilib ama jibsin kastaaba urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed ay samaysantay waa saluuggii doorashooyinka ka dhacay iyo kala qaybsanaantii bulshee ballaadhnayd ayaa keentay in kacaankii curto waaga dabadeedna aynu marxalad kale galno marxaladda 2aad waxaynu ka nimid 86 xisbi marxaladda 2aad waa oo ahayd 1960-kii ilaa 1969 ka 2aad waa 1979 dastuurkii jiray iyo ka horba xisbigii antiwadaagga kacaanka soomaaliyeed oo hal xisbi ahaa marka la yiraa ummad maxaa xisbi u qabtay ama nidaam u qabtay anigu waxaan qabaaba xisbiga antiwadaagga kacaanka soomaaliyeed iyo intii ay jirtay dowladdii kacaanku inay tahay waqtiga dalku uu dhismay saluugyo ha jiraan tabashooyin ha jiraan laakiin dalku dhisma ahaan iyo ummad ahaan hadday tahay infrastructure iyo hadday tahay magac iyo milgo iyo meeqaan dunida aynu ku leenahay waa mutadii xisbiga keliya aynu lahayn marka muwaafaqadeennu ay israacday ee aynu hana qaadnay waxaa ka dambeeyey jabhadihii reer waliba xarafka s uu xagga hore un ku darsaday SNM, SSDF, SBM,
USC SNF RRA waa reer magac xisbi uun leh ya SBM ya soo mahadsan tahay sixitaanka waad ku soo gaadku waa kugu mahadcelinaya marka ST uun baa xagga hore lagaga daray haddii idankeeda leeyahay marka imika maxaa inoo yaal saddexda marxaladood baynu soo marnay marxalada saddexaad baan idiin sheegayaa waa 2021 baan nidhi ururadii ha la furo diiwaanka guddiga doorashooyinka waa lagu noqon karaa aniga xafiiskayga waxaan samayn jiray wax la yidhaha profiling urur baanu doonnay xisbigii baan doonnay inaanu samayno dabeedna guddiga doorashooyinkaan u tegay dadna waxay yidhaahdeen 2022 imika diiwaanka shan ee magacaad samaysanaysaan waa inay ka duwanaadaan marka 2022 baan soo qaatay profiling baan ku sameeyey mid kasta oo maalin kasta lagu dhawaaqana waa qori jirnay xafiiskayga waa ka shaqayn jirnay ilaa tartan baa la gelayahay 110 urur siyaasadeed xisbi ayay ku joogsatay 2021 xisbiyada siyaasadda 110kii 57 waxaa laga lahaa galmudug iyo hirshabeelle 15 meelaha waxaa laga lahaa Puntland 4 ilaa 5 meelaha waxa ay ka soo jeedeen Somaliland 4 waxay ka soo jeedeen Koonfur Galbeed 4 waxay ahaayeen Beesha Shanaad 6 meelaha soo hareena waxay ahaayeen Jubbaland marka waa arkaysaan haddaynu mar labaad dib ugu noqono nidaamka xisbiyada badan ee aan dabarka lahayn waxaynu gelaynaa reerihii inaan dib u kala farfadhiisano 110 oo imika ahayd iyo 86 ahayd labaduba tafaraaruq iyo ummadu inay kala tagtay keenaysaa anigu markaa waxaan aaminsanahay in labada xisbi siyaasadeedna lagu kordhiyo wax ka badanna aan la gaarin waxaan qabaa saddex xisbi siyaasadeed in aynu ku soo koobno oo dastuurkana sidaa ku cadayno sababtu waxay tahay laba xisbi siyaasadeed marka ay nidaamka beelaha iyo dowlad goboleedada isku kaashadaan waxa imanaya xisbi dhexe oo masalan political islam iyo dadka afkaarta kala mideeyaan aqoonyahanada soomaaliyeed bulshada rayidka ah dad aan labadan xisbiya kala doonahayn inay ku biiraan ayaa xisbigan saddexaad isugu imanaya marka aynu ka dhigno saddex xisbi siyaasadeed haddaynu ka badinno ogaada haddaynu 4 nidaa ama 5 nidaa 5 beelood aynu u kala fadhinuun baynu magacii S reer waliba u gashaday ayaynu 5 xisbi siyaasadeed ka dhigayna marka maynaan soo ururin mujtamaceena jiritaankiisa waynu sii baahinay anigu xagga xisbiyada siyaasadda saddexdaas aan aaminsanahay dastuurkana in lagu cadeeyo laguna soo koobo waxaan u gudbayaa qodobka 59 oo ka hadlaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxaan aaminsanahay anuu 17 sannadood baan guddi doorasho kasoo shaqaynayay ama aan komishinaar ahaa oo xilli ka mid ah amana ahaa la taliyaha sharciga amana ahaa madaxa operationiska iyo la talinta sharcigaba marka shaqada doorashada la galo way ballaaran tahay hawsha guddiga doorashada kusoo baxsanaysa marka xarunta oo operation hoolkii ah lagaga tago saddex komishinaar ugu yaraan tirada soo hadhay waxay u baahan yihiin gobolada inay u kala baxaan marka waxaan aaminsanahay 15 in shaqada taalla ay ku yar tahay labadii guddi ee la isku daray ee guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinku 99 bay ahaayeen halkaasi waxay noqonaysaa 18 si tiradu ayna u noqonin aynu ka dhigna 19 marka waxaan qabaa in guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo suhdimaha laga dhigo 19 xubnood beelaha soomaalida caban doonana hal bay u noqonaysaa waayo 5 iyo 5 siday ku imanayaan imakaba waynu iska sii garanaynaa 9 soo hadhay ha la isugu dheeli tiro mataraada guddiga ku dheera ay ku yeelanayaan waxaan u imanayaa guddoomiyaha qodobka 9 iyo 10 farqada 2 guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga full stop anigu aan madaxweynaha u diidaray wax awooda iyo shaqo inuu qabto haddana madax bannaanida guddiyada doorashooyinka marka la eego waa inay iyagu iska dhex doortaan guddoonkooda marka halka aad tiraadeen kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka anigu waxaan is leeyahay madax bannaanida guddiga
ayay meeshaas ay taabanaysaa halka ha laga reebo oo ha lagu joojiyo gudida iska dhaxdooranaysa gudoomiyaha iyo kuxigeenkiisa qodobka lixdanaad farqada kow ee in uu yahay muwaadin soomaaliyeed leh jinsiyadda jamhuuriyadda inaad ka daysaano inuu yahay muwaadin soomaaliyeed da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano anuu 40 sano waan taageersanahay waayo waa mas-uuliyad weyn waana shaqo weyn oo xasaasi ah waxaan imanayaa qodobka 61 muddada xilhaynta ee xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhunimaha waa 6 sano halkaa inaad ku joojisaan baan taana jecla hadday noqoto in dib loo magacaabo qaarkood marka horeysa waa in 6 sano la wada magacaabaa waayo way isla qabsanayaan way isku tababaranayaan way iskaashanayaan laakiin markay 6 ka dhammaato kala badna ha baxaan kala badna ha la reebo habraacaasna sharciga doorashooyinka ha lagu caddeeyo ya in kala badh la reebayo 3 sano dib loo magacaabi doono dastuurka waa lagu sheegi karaa in yar baa hadhi raalli ahow guddoomiye waxa kaloo kusoo markaa faqrad baan ku kordhin lahaa waa 6 sano hase yeeshee waxaa la soo celinayaa kala badh xubnaha guddiga muddo 3 sano ah oo kale marka habraac ay kusoo noqonayaan halkan mabdiibayn ku dhignay qodobkii dastuuriga ahaa mabda ahaa habraac ay kusoo noqonayaan sharciga doorashooyinka inu ku faahfaahin doona oo farqad saddexaad ah habraaca shaqo ee guddiga qeexaya ama waxaa lagu qeexaylaan baa maqan waxaan u fahmay inay tahay awr ku kacsi waa halkii waad raawi lahaa hayaay cabdilqaadir hareer qaba awrka iyo haddaan magiciisa dantaydu higaadin ma soo hadal qaado markuu muraad iyo dan ka gasho ayuu odhanayaa somalilan baa maqane dastuurka yaan la dhammaystirin somalilan arrinteedu waa xaalad gaar ah oo sida jamhuuriyadda shiinaha dadka iyo taiwan ay u wada jireen ee jamhuuriyadda shiinaha dadka doorashooyinka iyo shaqaduba uga qabsoonto laakiin xal loo raadinayo taiwan ayaa somalilan xal nabada lagu soo celin doonaa midnimada soomaaliyeedna ay ka mid noqon doontaa dunidu waxay aaminsan tahay one china policy dunidu waxay aaminsan tahay one somalia policy marka iyaynaan ku raad gadanayna waa idinka mahad celinaynaa waxyaaba kaloo tabashooyina baanu qabnaa haddaad noo gurmaraysaan kuwa wax nagala qabta qodobka labaad een ku gebagabayn lahaa waxa weeye isagana ku dari lahaa nidaamka madaxweynaha iyo 4 ku-xigeen waddanka Swiserland wuu ku hana qaaday dhaqaalaha adduunkana weeye koonfurta suudaan madaxweyne iyo 4 ku-xigeen bay leedahay kadib khilaafkii ka dhacay nidaamkooda revised comprehensive peace agreement baa dhigaya marka iyaguna sidaasay ugu hana qaadeen waa jaarkeenna waa geeska afrika mutaxiliadkaan u imanaya madaxweynaha iyo baarlamaanka dastuurkeennii 6-dankii madaxweynuhu 6 sano ahaa baarlamaankuna 5 sannadood buu ahaa marka haddaan rabno in aynu dowladnimadu jirto waxaan isleeyahay ama baarlamaanku 6 sano waa inuu noqdaa ama madaxweynuhu 6 sano noqdaa oo midkoodna 5 sano noqdaa marka waxaan ayidilaa 6 sano oo madaxweyne ah iyo 5 sano baarlamaankaa si madaxweynahaasi uga shaqeeyo doorashada baarlamaanka